halkaas aan marka dhacaya u jeedaan balaha u jeedaas u dhacayaan ilaah ummadda ha ammaansado wallaahi waa maqlaysa waxa dhacaya saanaba caadiga ba u socotaa wallaahi caawo bismi illaahi raxmaani axba joojinay waxbay noo sheegeen waa iska seexanay waa balaayaasaanu soo kicisa wax ka dhacaya kuwa ilaah kuu dhaariyay waa aaggii oo xaafadda ridwaan waxaa la isku adeegsanay male waxaa dhacay waa maqlaysa taka waa ujeeddaa waxaa dhacay waa ujeeddaa banaankaas ma sii bixi karo waayo wiftadu ma aqaana meesha rabbay ugu imaanaysaa laakiin xabaddu waa u jeedaa soo dhicayso ilaah ummaddiisa ammaansado wallaahi waa ayaan daro weeye in xilligaan oo kale saas waxba dad looga dhaco dad masaakiin oo iska seexseexday badda u jeedaa meesha marka dhibkaas walaalo ilaahay igu dhaariyo masiiga soomaaliya dhibkaas ummadii haysata dudasho waad ogeedeen wixii imaato loogeysan jiro dhaalka u jeeda wada kor udhacaysa idaa taleefonkani ha soo wacanin siiba waa kaa waa aragtaa walaal siiba waxa dhacaya ujeedaa waa kaa badiya ujeedaa waa kuwa weligeed wax la arkoamaaha caawa ka hor waxaasaan u dhacaya maan kale intaan noolaa ma arkin waxaan oo kale waa ujeedaa wax isu naxaya iyo wax ummadka naxaya midna ma jiraan marka ilaahay ummadda ha u gargaaro waaka waa ujeedaa wax dhacaya halkaa halkaasi ka dhacaysaa saaxiibaa xeebta bsta a geedi weeye bsta maanta waa dhawalisuutiga waxba lama soo reeban baa umaleynaya ujeeda umaleynayaa waaweyn baa ka dhacaya oo hubka hoobiyaha ka weyn waxaa mar labaad dagaalkii bartiisii kasii wada dagaalka labada dhan hub weyn baa laysku adeegsanaya walow uu kasii darayo kankii kasii horeeyey xiisadii dagaal baa dib usoo cusboonaatay magaalada boosaaso waanwaantii walow la sugayay in maanta ay dhaqan gasho balse ma aysan dhaqan gelin xabadii ayaa iyadoo xoog le u dhacaysa caawa u bilaabatay mar kaleeto waxaad aad ku maqlaysaan waa nooca hoobiyaha loo yaqaano waa xoog u dhacaya dagaalkaasaa marka dhacaya u jeedaan balaha u jeedaas u dhacayaan ilaah ummadda ha ammaansado wallaahi waa maqlaysa waxa dhacaya saanaba caadiga ba u socotaa wallaahi caawo bismi illaahi raxmaani axba joojinay waxbay noo sheegeen waa iska seexanay waa balaayaasaanu soo kicisa wax ka dhacaya kuwa ilaah kuu dhaariyay waa aaggii oo xaafadda ridwaan waxaa la isku adeegsanay male waxaa dhacay waa maqlaysa taka waa ujeeddaa waxaa dhacay waa ujeeddaa kuwa ama banaankaas ma sii bixi karo waayo wiftadu ma aqaana meesha rabbay ugu imaanaysaa laakiin xabaddu waa u jeedaa soo dhicayso ujeedaa ilaah ummaddiisa ammaansado wallaahi waa ayaan daro weeye in xilligaan oo kale saas waxba dad looga dhaco dad masaakiin oo iska seexseexday badda u jeedaa meesha marka tacaliya uga daa taleefonka adiguna soo wicin marka dhibkaas walaalo ilaahay igu dhaariyo masiiga soomaaliya dhibkaasa ummaddii haysata dudasho waad ogeedeen wixii imaato loogeysan jiro dhaalkaa u jeeda wadda kor u dhacaysa idaa taleefonkani ha soo wacanin
في واقع وارد ثورة في واحد عيا وجودة واقع بدي وجودة أقوى دعس قولي كده خلا خلا ما عاو خلا واحد سام دعى ما أنت النولام أكل ما حنا كله وجودة واحد سنة حية يروح أمد كنا حية منا مجنان لا أمد ها أقول جارو آه وجودة دعى هالك هالك سكن دعس هذا الله حتى بيس تأجدوي بيس كمان توام دول سويتي حول ما صور يوم بعمل أنا وجود ده عمل أنا يعني سلام والله ما في دين يا استاذ الجديد واجي في